dhafraa waana la seexdaa maamada saayiga badan amar fahsooyad waa iska baariyo iska xiro xiro ka sentii soo booday qalbiga ka duceysay dhahay ilaahay bitri saalax iyo way fi baari ah allah ku sahlo haa ku sahlo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal waad mahadsantihiin aad baan idiin salaamaynaa waa anagoo ah isma dhanta tiim iyo mar kale waxaan idiin soo gudbin doonaa haddana insha allah sidaad hore nooga barateen barnaamijyadii ahaa nagu qosol oo naga qosli barnaamijka insha allahu tacaala waan sii gudagalaynaa aniga sheekada ugu horreysa anaa soo qabsanaya waxa weeye hadda ka hor waxaa dhacday inin injineer ahaba wuxuu noqday mataqaanaa howlgab marku howlgab noqday wuu yimaaday gurigiisu micnaha soo fadhiistay wuxuu sinniyo maxaad ka shaqaysan kartaa markan dheer dhakhtar buu meel ka furtay qofka marka wuxuu yidhaahday dhakhtarka wuxuu ku qoray haddii lagu daaweeyo waxaad iska dhiibaysaa 5,000 camal laakiin haddii aan lagu daaweynin 10,000 ku siinaynaa yuu ku qoray meesha boorku ku qortay kadib waxaa dhacday mid xarfaan ciyaalka xaafada hoon dheg laga haynin baa cuuri maad lacag iska soo qaadid maba xanuunsanide wuu soo tagay kalkaalisadii dhakhtarka horta imaaday wuxuu dhakhtar dhadhankaaga maqanani ow daawo dhadhankiisu celisay ii keen odaygii wuu tegay dhakhtaradda kalkaalisadeed buu wuxuu ku yidhi waxaad ii keentaa daawo oo mataqaanaan lamalaatan saddex ku qoran tahay ii keen waa loo keenay wiilkii baa la siiyey markaasuu intuusaa fiiriye u yidhi dhakhtar ma baasiin baa siinaysaa yuhi waxaan maasha allah keen baa lagu yidhi 5,000 koon ilan dhadhankii aan soo celinay mogtahay uu gartay ilan waxaan siiyey mogtahay kadib wuu iska baxay uhi ninka muxuu kugu sameeyday next day waa usoo laabtay wuxuu yidhi dhakhtar waxaad mataqaanaa mar kale xasuusta ayka maqane haddana bal xasuustiisa celis isla gabadhii buu ku yidhi haddana daawadii keen 23 23 iyo 23 baa lagu dhahay markii hore mogtahay saa intuu firiyu dhakhtar ma tiishal aad isii rabtaa yuhi mogtahay keen baa lagu dhahay 5,000 oo kuu soo celinaa haddana inaclaa the next day haddana waxaa lagu dhahay araggii baan beelay wuxuu dhaniyo marka aragga yaa la isu celiyo ma araggaad beeshaha wuxuu yidhi maya niyo sorry aragga dhakhtar kale u tegaysaa 10,000 kuma ku siinayaa waayahay 5 buu gacanta u riyay 5 camal $5 camal gacanta u riyay 10 buu sugayay moogtahay ilan uu arkaaye saa intuu firiyo ma dhakhtar ma 5 baad isiinaysaa maasha allah keen 5,000 baa ladhay waad aragtay araggii soo celinay waa mahadsantihiin ku soco anaa iska barajeynayo salmaan boqorow hadda koora waxaa dhacday nin cabtooy ah sidee horta sheekooyinkayga sida caadada ahayd yasidii hore hayhay sidii hore waxay ahayd adiga nin cabtooy ah dabaq 3 biyaane ah yaa riixay isagaa riixay ninka cabtooyda riixay leh ninka cabtooyda markuu dabaq saan u riixay maalintii oo dhan buu dabaq riixay yaa qisadaas ku dhacday ninka cabtooyda ninka cabtooyda soo kuma dhicin yaa arkooyo ana arkooyo maya yaa arkay markaas ana arkooyo boono ninki cabtoogaas u riixay u riixay dabaqa markaasaa u imaaday war maxaa kaa qaldanaa ku yiri maxay tahay walaalow maxaa ku daaliyey dabaqan mana socdee maxaa ku dhibay markaasu wuxuu yidhi walaalay su-aasha waxaa weydiiyey ani ninki cabtooda ninkii wuxuu dhahay kabtayda hoos iga jirto walaalay guriga gadaashiisa ku jirtaa waxaa kaa codsanayaa adoona dhibin inaa iska baxdo markaasa adoona dhibin inaa iska baxda rajeynaya ugu dhahay markaasaa dha waxaas ma jiraan walaalow albaabka intaa gargaraacid kabta iisoo bixi ku dhahaa yiri markaasu wuxuu yiri akhligaan ma fahmi kartuduu yiri lambar 6 lambar 9 laga dhigaa u dhahay maa iska dhaqaaqo ilaa ma fahad sheekada waa meesha ku dhamaatay maxaa ma qoslin bee guriga dhexdiisa ku jirtaa okay mid sheeko labaadan ii sheekeena sidoo kale sheekada okay biskuqalbi xanuun
marka habeenkii ugu horeysay markii gudaha saas qolka loo galiyay baa wuxuu leeyahay sheekada dambiga qosla nayaahay dal yar soo maxay anu waa iski dhiga dal yar lagu ugu dhifayo sheekada dambiga soo magac ku madashaan oo sheekada magac aad ku hebalna qof dumar ma ahan wuxuu isleeyahay niyad wuxuu leeyahay waxay magacii ka haystaan saas la murmay may kismaayn ki yaqaan xaafada dhool yare ninka lagu magacaabo aniga aabahay ha haddana wuxuu degay magaalada Nakuru waana nool yahay maasha Allah aaba halkana ka salaamayna xaafada kismaayo xaafada bannin baa lagu magacaabo xaafadna aaba xaafadan lagu magacaabo xaafada dhool yare ayra da kula kaftana waan sida ayra da kula kaftana nikan calaas wuxuu iska dhahay ragaan maxay dhoolka maxay u dhagan yihiin qamar suugaane oo magac qamar uu hergelay laga ay u dhagan yihiin marka waxa leena da qamar qaabishan dhoolna iska qaabila sida ka socdaa waa iga dhuntabaani xaafad waa laga guuray xaafad waa laga guuray okay bulshada ii jeeda sheekadan la wadaagay bulshada waxay tahay walaashay sheekada sheegtay wuxuu ahaa cabtuy guri la riixayo buu ahaa anigu islaayadii oo laakiin ka duwan baan ka sheekeynayaa tayadu waxa weyaan waa saddex nin oo cabtuya ayagoo meel fadhiya diyaaradoodka marta diyaaradda isku qabsadeen mid baa hadla wuxuu yihi inuu diyaaraddaas waxaa saaran rakaab ma saarnu rakaab waxaa saaran buu yiri xildhibaano dad xildhibaana baa saaran ma saarna buu yiri waxaa saaran rakaab waa isgalay nimankii saaxiibkooda kale cabtooya been hebel noo geeyay hebel baan kala saaraya hebel baan wada xaalay sheekan wadanaya nin baan kala saaray si waxa igu balana si cadaalada in aan idinku kala saaro waxaan isku haysanaa bal diyaaradda halkaad maraysa waxaa saaran rakaab iyo waxaa saaran xildhibaano balna kala sheeg wuxuu haddan cadaalada u dhawaado diyaaraddaas ma saarna bay rakaab oo hadday rakaab saarnaan la istaagi lahayd biboosejada mana wada buu xildhibaano oo hadday xildhibaano wada lahayd buu yiri waxa hordilaawiin mootoyn iyo ambalaas iyo hordilaa marka waa iga raalli ahaanaysaan bi labadiinaba rakaabna ma wado keliya may yee wadaa baa liwaa yahay taysan rakaabna wadin xildhibaano wadin yee wadaa anay wadaa buu asxaabta qaliya inta soo gabagabeynayna nala qosol oo nagu qosli ma ahayd walaashay fuxuus ay dhahday waa damini adigu waan uminay maxay tahay kamera dansana waxay xireynaa.